barnaamij ku xijiray magaalada Gabay ee la magacaabay Turtur 3 bishii 3aad sanadkii 1977. Waa maalintii ardaydii ugu horeysay ee dalka ku baratay wax ku baratay heer jaamacadeed ee hurintii ugu horeysay ay ka qalin jabisay kulliyadda waxbarashada la foole ilaa 17 sanadood baa laga joogaa. Uma baahna isagu in laga sheekeeyo tafaasiil, waayo isaga ayaa ismacnaynaya. Laakiin tiducyadan uu ku jira Gabayga ayaanan maanta haddaan maada tirin lahaa aanan aaminsanayn. Laakiin dadku waa inay ogaadaan Turtur inaan anigu tiriyey waqtigaa tiriyey sidaa wuxuu arkayey waqtigaa sidaa wuxuu arkay. Maantana inuu sheelaado maahe, waa in la sheegaa xataa dadka laftoodu ay la socdaan, bal hadda maalin walba halkan ku dhaydu marayay iyo sida ay wax iigu kordheen. Maasaba dirbayleedihiya daabac gooniyahi, ninba wuxuu ka doonaa halkuu gaar u daaqsadoe, dadka uma gudboona ee rag bay dunyadiis tahaye, deebaanka ruuxi hayaa lagaga daydaaye, kani waa duxiye suuryo iyo malabka duucaani, waa dood macaanoo nin raga lagu daweeyaaye, waa Gabay da'weyno sannado dabaqu saaraaye, waa doog masaariyo ku yaal doollo iyo hawde, waa damal hadhweyno midhaha daafta soo dhigaye, waa ceel dadliqo hoon fudayd loogu daadegine, waa daran ganaan oo fatahay dirirka cawleede, waa dayr shabeelloo dhulkiiyo doojay beerahaye, waa daad rugmaday oo harsaday dooxadii hereere, waa duhur tog dheeroo hugmoo kiciyey duufaane, waa doombir lagu oonbixiya daran nugaaleedi, waa hare digeed oo biyuu dhinac ka daateene, waa geed dayibahoo ka baxay samarka daaloodi, waa doobi xoorliya karuur lagu turtuurtaaye, waa dircad geeroo rintiya dahabta qaalmoode, waa farasta kane dhowray oo duulimaad galay, waa geesi ciil tiriray oo doog haruu qabay, waa gabadh da'deed joogta oo guudka loo tabay, waa daraya muuskiya dhacalha daada xidhataaye, Turtur weeye laga dhaansadaa daayinabidkii, waa Gabay diinaayo wax badan iba daboolaaye, waa Gabay sagaal dabin galoonay bahay diline, waa Gabay duqii aabihii dayra ka ahaaye, waa Gabay duraatiiyo ogaad daqaradeedii, waa Gabay turbaankii la tumay dib la soo kacaye, waa Gabay ku tiirsaday markuu waagu daalacaye, waa Gabay dagaariya ka yimid diilintii guray, waa Gabay dushaasari jiray oo caawa soo degay. Afartaa daleeyeye waxaan dib ugu soo laabtay, toban iga tartaanana haddii hadal wax daaweyne, ninka caawa loo dadab dhigo maqal dabuubtayda, daktoorkan u mahmahayo hadalku yuu tuulin. Beriba dadkuba qaawanaa dibad ku noolaaye, oy daaqayeen cawska iyo darista geedaaye, dareemada marbay ugu koreen duudka buurahaye, dalambaabi iyo guuldarriyo dooga cunistiisa dambaa gelisay inay raadiyaan nolol ka dooroone, dugsi iyo markii ay heleen dab uu iftiimaya, ugaadh iyo markii ay dabteen deeradii cawsha, dunyada markii ay dhaqdeen bahalihii duurka, beeraha markii ay degeen orodkii maydayne, damacbaa hoggaanka u qabto door labaad raraye, daariyo markii ay dhisteen aqallada haweenli, markabaan degeyniyo markii dooni lagu dhoofay, sabareynta baashiyo markii qalab la sii daayey, nin waliba markuu daadsadee kibir la daanshooday, yaa niman dalxiis ugu kaceen meel dusheenna ahe, sawaariikhdii laantiya ragbaa guudka loo diraye, duhur keliya bay sii socdeen daal lamay arage, dayaxay habeenkoo bartigay degel fadhiisteene, maantana dhul sii durugsan baa tirir ka muuqdaaye, dabagaabaha lagu socdaa awrka doobta lehe, daalaa dhac adigoo ah oo cudur ka soo doogay, nin tunkiisa daawaday hadduu kuu dardaar wariyo, libta looma daayey ushaa lagu dilaacshaaye, innagiyo nin dahab sheegtay oo qubaya doolaarka in dagaalku labadeenna yahay, dib u xusuusnaada. Afartaa daleeya waxaan dib ugu soo laabmay, toban iga digniinaa ninkii dagan ogeysiine, ninka caawa loo dadab dhigo maqal dabuubtayda, daktoorkan u mahmahayo hadalku yuu tuulin. Dibnaheeda waxaa dhaafayay gelaya daankeeda, yay doqoni ee haysataa duxu taqaanaaye, ma ogtahay ninkii doorabaa hadalku deeqaaye, ma ogtahay sursuur daahan baa dabin ku yaalaaye, ma ogtahay dalluun baa ka qodan dooxortaada ahe, ma ogtahay xarkaa daadsan aan lana dareemayni, ma ogtahay inaad door heshaan lagula doonayni, ma ogtahay rag kula doodayo kuu danlaa jiraye, ma ogtahay shisheeyuhu nin dagan waa kuwii dilaye, ma ogtahay digtoonaan la-aan dacarinaad leeftay. Digarugadka maanta agacabuhu way isdugsanayaani,
dawgaad bannaysaaka kale daylo soo marinne degelkaad furtaabaaka kale dayru soo jariye dabka aad shitaabaaka kale saari dogob weyne wadaantaa darka intaaka kale laaska soo dariye dagaalkaad gashaabaaka kale duub u soo xidhanne derajada laguu dhiibay iyo guusha kugu dayran ma ogtahay dallaalimada waa kugu deeynaaye caleemaha ninkii daadiyaadan iyo xeeshiisa ma ogtahay nintaastow inaad dib ugu caayayso. Afartaad daleeye waxaan dib ugu soo laabtay toban uu dalkii sheegtay uu daw u leeyahay ninka caawa loo dadabdhigo maqal dabuubtayda doktorkan u maamahayo hadalkuyu tuuli wuxuu yidhi barbaa dibad ku maqan tegeladaydii cadaawuhu haddaan doh la odhan dib uma laabtaane shisheeyuhu duxbu iga hero laygu soo duruwiye dahab iyo batrool aan dhalaa daaha loo furaaye darimaha madheerka leh halkuu daaqi jiray geelu dooggaygu meeshuu ku yiil waa la duudsiyaye nacabkay wuxuu weli degaa doolle iyo hawdi nfd ninkii doonaya uu daabcad loo tumaye ubukhdowyadii laga xidhiyo dayrka lagu gooye sidii geesigii looga dilay waa dumaal weliye hada laguma daalee waxaan idin dareensiiyey bandaleela degel qaawan iyo oodo kala daatan guriyaan dugaal iyo gabood daahna lagu reebin guriyaan dulsaariya lahayn dadabta loo xeero oo aan darooraha cirkiiyo daadka celinaynin guriyuu shisheeyuhu dogo daaqi ka idlaystay guri looga sii daray markuu dowladnimo qaatay guri daalin iyo weerar iyo dulin abaareeyey guri ay dabayluhu galaan amase duufaanka maska duulaha way dardaran dagan madhaafaanka dhawac iyo dhuwaa iyo shabeel iyo daacuflaha arka guriyaan dadqaad iyo orgobe bahal ku daynaynin guri duugmay oo aasmay uu daacay udubkiisu guri dibad bannaan iyo dhudheer lagaga soo duulay guri hoosta doofaarqoto diinku ku caweeyey guri eebbahay dabaqabtiiyo daacaddiiyo xoogga adna aa doktoorkiisa tahay waxaa dar yeelayaa idinkaa dablooma uu siteetan uga faallo. Afartaad daleeyee waxaan dib ugu soo laabtay toban uu dadweynuhu i yidhi duqayda gaadhsiiye ninka caawa loo dadab dhigow maqal dabuubtayda doktoorkan u maamahayo hadalkuyu tuuli rag baa weli dusha laga raraa sida dameeraaye daandaasi joogta a rag baa loogu dawgalaye dibindaabyo niman baa ku lumay dabic la-aaneede niman baa xaqoo doonayoon doodna loo furine dacwadooda niman baa dhigaa laga dabooshaaye dayaxaba rag baan arag siday dab uga baydheene degelkooda niman baanu helin dirirka hooraaye dunyaba rag baan lagu ogeyn xoolo daaq tagae dambarkeeda niman baa ka qaday dihintii maandeeqe niman baa dalluun lagu ridoo daaha loo rogay niman baa sidii awr dib jiray bahaloo dooxeene niman baa halkii lagu deldelay daawasho u yaalle gumaystuhu dirkaa kula dhashay laba dibleeyeene labadaadii daaniya afkii daadku kala qaadi toban doora toban daacad oo wada dadaalaysa iyo toban danaa guud jirto dirshe dholoshooda iyo toban dadweynaha ka jira cadowga soo duula iyo toban bilaawaha wax dila daabka wada haysta iyo toban diyaarada wato ina dul meeraaya iyo toban sinaan doonayo xeerka daba jooga iyo toban sabool daadahshoo midigta deeqsiiya toban dudaya toban uurka daba toban kaloo doorsan toban didaya toban duufcun oo nacab la daaweystay toban dabata toban duurxul oo garab ku daaqaysa dusha toban ka wada fiican oo duunka mililjiifo iyo toban da-dii soo kacdaba dubata beerkooda dadqal iyo abees iyo orgobe diir wax haganaysa iyo toban dibnaha leefayo damacu heeriyeystay dib usocod dilaal tuuga iyo daallin iyo gaade toban daalan toban daahan iyo toban kaloo duuban diif iyo xanuun toban qaboo duuma wada hayso midda kaansan middayeysan iyo toban dadoonaya toban socodka dugukuurayo duqiyo waayeelle toban dalab leh toban loo dawaro toban daleel joogta toban daasadaa wada sito xagalka daacaysa toban daadsan dibadaa mid jira toban dabayl raacday toban xoolo daba joogta oo doogsin cararaysa intaasoo iswada doonato uliya diirkeeda intaasoo gudmaha daabato degelka soo oota intaasoo darkiiyo ceelka dheer dowlis wada jiida intaasoo danaad guud jirto daawo wada yeesha intaasoo fadhiga daysa oo wada dadaalaysa intaasoo ladnaan wada degto daacadda ogaata intaasoo daryeel wada hesho gaajo dabarguysa intaasoon dagnaan loogu iman ama digtoonaata intaasoo isdaba taagan
aan cadowla doodaynin intaasoo dagaal wada gasha oo debiya baaruud leh taasaa la wada doonayaa danuga faallooda. Afartaa daley waxaan dib ugu soo laabnay toban uu darwiishkii iyo yidhi duqayda gaarsiiye ninka caawa loo dadab dhigo uu maqal dabuubtayda doktoorkan u maahmaahayo hadalku yuu tuulin. Wuxuu yidhi darwiishkii taleh barasha waa doore dagaalkan abaabulay raggii duubka wada qaatay daraawiishta nimankii la baxay waxaanu sii daayey daliilkii ilaah iyo waxaan diinta ugu dhaarshay xeer laba dibleeyiyo waxaan daawo ugu yeelay waxaan daabcad iyo soodhaf badan ugu durduuraayey haddii duulan loo baxo waxaan ula dardaarmaayey kolka ay dareeraan waxaan duco u taaraayey waxaan duhur ilaahay barye jiriyey deeqdiisa waxaan daa'imo uu idhi habeen doqonta oo jiifta darfoolay la ii dhigay waxaan gees isaga duubay dugmadow waxaan keli ahaan uma la dooyeystay dibnahayga waxaan ciirsaq dhexe foolasha u daayey dawankaygu qaylada wuxuu gelina dayn waayey dood iyo heshiis iyo waxaan nabad u diidaayey waxaan duubi weynow sangaa ugu dulaalaayey dirkii xiin finiin iyo waxaan seef isula doontay dabkaan shiday waxaan gaal cadilay dabatadaan laayey dabayl ii cadgoysiiyo waxaan kiciyey duufaan danab iyo hilaac iyo waxaan weedhistaba joojay dilaalka iyo gumaystaha waxaan gooyey dabarkooda dulmadoobe iyo cayn waxaan diiga ugu daadshay nolol dalab leh oo jaban waxaan geeri uga doortay gobanimo daryeel baan lahaa dowladnimo taage doorkiiyo barbaartaan lahaa dowliska u dhiibe deegaanta hawd baan lahaa goray haddaa jeede maatada ha deeqdaan lahaa sidigta doolaabe dadkii dhaxalla'aa baan lahaa dooga ha u hadhee shanta kala dab raacdaan lahaa digil ha ooteene dakharada bogsii baan lahaa doogta kugu taalle ha yeeshee sidaan damacsanaa daayin odhan waaye dagaalaba ee daad xoog leh iyo daafibay riday halkii laygu duugiya anoo jiifa duni hoose ayuunbaa daboolkii sanqadho iga dulqaadeene calankoo dedelan baa habeen daaha lay furay dan wadaag heshiis iyo israac daramal yeedhaya laba derisado guul heshoo dowladnimo taagtay dadkiiyo xornimo iidayaa daawo la yidhi dawaad iyo waraaq baan ka helay meel docdayda ahe hambalyada intaan deexday baan taarar soo diray dibnuhu qusle ayaan gamoo seexday dabadeede gabal dumay habeenkoo dam yidhi aandayo xujoogin dabakhtiyey kuliya dayradhaaf diqim waxlaynaysa dibin daabiyo xeer dabarka oo doorashiya beena dumar iyo caruur ooyayay dugaydu yeedhayso xaq daguugmay daa'imo la dhacay dunida oo qiiqday gubanimo daryeel iyo xil iyo daacadnimo weyday dan hallowday guri daadwati iyo dowladnimo qaawan calankoo u shii diiday oo daab ku celin waayey tin dilaacay doog soo kacdoo arami daacaysa ayuunbaa dareenkii labaad daaha lay furaye intaasoo darxumo oo dhacdaa daawo la yidhiye dibindaabiyo uurxumo waxaan dugulmadoobaado ilmadaydu waxay yaabdadoon ciil isaga duugo garabdaar marunbaa cashiga layga soo degay marunbaa xabaalii dadnaa wada dayaameene wax dhaaxaan dadiyo taa kocoon soo dingiigsaday duraa towradii dhalatay baa daaha lay furay allaylehe durbaankii la tumay waan ku diirsaday godkaygaa fariin iyo digniin laygu soo diray anigoo darmaan fuusha baan soo dabaal degay waagoo dilaacaan arkay duushay dhaxantii dayax soo iftiimaan arkoo nuuray dunidii dantii oo la helay baan arkoo loo dabshidayaa deegaan isgaadhaan arkiyo xooluhoo dihiine dadkiioo baraadhaan arkoo reebay dacaskiiye dulmigu carabaan arkay dacaddii timiye digri iyo quraan baan arkiyo diin la caabuday dacar iyo rag dhuxul daacay baa daawo la yidhiye doroonayaashiyo raggan anigu doonayay duqa janasiyaad baan arkiyo dowladdii sare dihin curatay oo igadhaba ii dambareyeene kolkii aan dardugay aan dhirgaan dooxay hadalkiiye doodaan u jiyal qabay kolkan madaxda deeqsiiyey yaan idhi dan baa leeyahoon duubtay gogoshiiye durduran xabaashii ku tegay daalla-aan socode dacalada intaan faytay baan hoos u daadegay inkastuun daluun awdeed iyo joogo duni hoose albaab ii daloolan carada diirad ku hayaay degmadiina waxaa ii fadhiya duulan la aqoonne in dardaarankiigii fulaan helay daliilkii caawana middow iyo jida oo doora iga hooya inay dunidu hawl tahay sidii daayinkuba sheegay in dadaalku dhexal waara yahay duugna laga dheefo inuu samuhu door dhalo hadday daacadnimo raacdo oy dhaqasho ruux doono tahay dib u xusuusnaada cirka oo daruuraha marsho darara mooyaane inaan roob da'aa laaga rogin dib u xusuusnaada haddaan meesha doog iyo tayale dunyo lagu raacin inaan doobi loo culan hantida dib u xusuusnaada ruuxaan dantiisiiyo oqoon waxaa daryeelaya inuu deeqda eebbahay ka qaday dib u xusuusnaada daayeer jarmaadiiyo qadhaab gelin hadduu daayo inaan ruuxna soo ruga tukayn.
dib xusuusnaada hadday dunidu beri dheef lahayd duxiyahaaneedsi dufankii in laga laastay iyo dalagii hoos yiilay oy maanta dabagoosi tahay dib xusuusnaada. Afartaa daleeye waxaan dib ugu soo laabna waa toban dastuur tawriyo deel ku wada yaalle ninka caawa loo dadab dhigo maqal dabuubtayda doktoorkaanu mahmahayo hadalkuyo tuuli dardarta iyo geediga socdee meel la degi waayey gaadiidka dadabtii sidee rarada loo duubay dabageliska bayd iyo ratiga caynka lagu duugay beelaha dareeri iyo hantida deyrka laga leexshay dibnaha sheekadii laga xidhay hadalka loo diiday daabkii iyo gudmaha laysu tubay waranka loo daylay daawada la wada qaatay iyo hawsha lagu daastay danta loo dhaqaaqiyo fadhiga dabarka loo gooyey doorkii iyo abwaanada kulbee laysla wada duntay madaalaha hogaanka u ahay iyo cuurka daba taagan dabka shidan dayaxa soo bixiyo dirirka loo guuray deegaantu meeshay ku taal duquri waa mooge dhul dabayshu toban sii dhaxsoo durugsan weeyaane daanshood waxaa lagu tagaa toban diraacoode in la duulo mooye si kale looma ood degoe digdigtiiyo hayaanki iyo guuclaha deedanka iyo heesta daruuraha in laga dhaansadaa laysku dayayaaye madekaame awr daabadaa lagu dul joogaaye duux baa la marayaa badweyn dulin ka buuxaaye inkastaa dabaash iyo taqaan duurka xulidiisa aad dabi kabood tahayn inaan cidi dareemaynin waxaa daadka lagu dhaafayaa daacadoo qudhahe nin kastaa dawaar xiimayuu dacalka haystaaye doonidu ninkii ay ridow dabiyo xeeshaada. Afartaa daleeye waxaan dib ugu soo laabnay tobanay digridii itiri si doktoorada ee ninka caawa loo dadab dhigow maqal dabuubtayda doktoorkan umahmahayo hadalkuyuu duuli waxay tahay dalkan wada aqaan labada daaroodi day niman ku leeyahay hadduu daw imarin waayo waxay tidhi xaqii iga durugsan baan doonan karayaaye waxay tidhi gammaan doobir leh oon daalin baan ahay shaxda dilibka dooyeyse hadal waan ka dayrahaye waxay tidhi halkii didib leh baan dibi ku jeexaaye waxay tidhi dixdiiyo buurahan dala ku beeraaye waxay tidhi durduurtiiyo khamriga waa ka dahnaaye waxay tidhi darmaan curatay baa lay dambariyaaye waxay tidhi surwaal duluc leh oo daadsan ma aqaane waxay tidhi go duugaan xidhaa dacal hagoogtaaye madaxayga deebuma ogoli waxaan daryeelayna daro